محقق فائدة from 2023 جون إلى 2024 جون محقق فائدة. شالين مركي دتك ولا لا أحس الدو جرتي اللي بقول جال كرين جري. يعني اللي يقول لي فاقي. يقول لي فاقي. يا السنة كان دام حسن كفر بمانت ما قاعد يصير ما قاعد عليه بس كلي فاقي يعني. ما حد درى أنت مركي حسن ما حد يفرم بحي حسن مركي ما قاعد عليه بقول لي فاقي يا شالين مركي كفر لك عم ضد أصحاب ما قاعد عليه لكن ما حد يفرم بحي درينا هالبني. وحق ويديني يا. سببت عادي ما أنت يعني أقوى كسب ضيء ونلش هذا بيج كأدق وين أو يعني أقوى شرو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أهلين وأهلا بكم جاي السود وهذا وحقرب كي جمديك فديسا بخوردة صودا مدة حمد عبد الرحمن ومعزاك كوين أوف ذا كوينس كوين أوف ذا قصر لما كيران لما تاتان لما تليان ما قاعس إيصرف كوين إيصرف كوين هدوا صودا ما إيصرف إيصرف لعقة هنا ما إيصرف معي الله حسن أنتك جينا هذا برنامج مكسبير زي إيصرف معي إيصرف إي بدل عمل نو أبسط يدك أبسط في قيادة أوكي في قيادة شريف كهل كان فدي يا جايز وإذا سلامنا شو اللي بعد HH family ما أنت نسان أركوسين عد عرب طويل كذي قبل هذا إذا هرف فديان وقاطع يعني نيدك بس أوكي والله بدي جون سنة درس هل سنة أوكي قيمة بدن طبعا سنة أصحاب تهرت آدا وما سنتين هل كاسنا أنت قفرت وحرنت مكرة وما حد علينا هذا وما سنتين أنت نقصو بيرتي وما حد علينا أنت نتاجر سن رنتسي يعني قروح بدن أو ليرجلين له كلمة ده قروح بدن ناس وقرا وجعل فرحدينا وجركينا وجوجينا سي صعد كينا وما حد علينا ما شاء الله ما أنت مغارق بدن كفتن معه هرت وحسويدين دونا لا بلا بسؤال وأنا أعرف أن قفل بإني مهم وهايت إنه قفك كلك أوجادو last year. إن هراء اللي كبر شيء ما أنت في كوا دين تاني ما أنتي أنجع عن السبران ما إلا بدين. الحمد لله. مقال كقبل المهاجرتو ما تقول ده عبدون تان هل كأس كبرني أنا جو مركل حسني. هديانا نديكو إيمانين ملا بيان كلو إمادا
أديك سحقني درمادا آدا شعلتي كبادا يا قدا يا حبي دبو دمادا آدا فرعتي دادا شوا بلن قبل كل ميدا إفقا مدلن هاي ديلينا لو أنو لقل قلن واروح قلبي فرن واروح قلبي فرن of my heart akaaga mahadcelinaya mar walba meesha amaanta taagana ilaahay ka suko dhanka media markay imaado dhanka nolosha caadi markay tahay meel aadan garab iga siinin malaa sidoo kale tan qofna ma jirto qof inuu waqtigiisa juhdigiisa time kiisa inuu galiyo oo yaacni ku farxad galiyo qof kale asagoon farxad iyo ka haysanin kalsooni dadka waxay rabaan hadhaan they don't know us actually dadkina garanayo oo anagana garanay unba yaacni wax yaani waxaan nahay runta ka sheegi kara qofku wuxuu rabaa hadho sidoo doono ha u hadlo isku day badan ha sameeyaan dhanka xasan hadii aad ka soo weerar weeyse xamdi xageed ka soo weerar what I remember is haday noqoto dhan aflagaado haday noqoto against in adey xagaaga ay ka yihiin like hey hayay amal hayay so you know qofka lama judge garee you know dad waxa jirto waxa qofka uu u sheegay inuu kugu judge gareeyo ani am so different dad dadka kale yaani dadka kale different ka waxa uga ehe qofku ma yaani kuma xugmin kiri qof buu xumeeyo qofku ma xugmin kiri qof bay yaani saas yaani ka tahay I don't care qofkas qof waaye aniga qof ahaa so hayeeydi badneed waxay isiisa dhiirigelin badan inaan ku barto ina different totally ka tahay hayeeydooda ee beenta bini'aadanka sidiisa afkiisa intuu furan yahay inay iska hadli karaan waxay rabaan sheegi karaan so marka aadan kaaga mahadcelinaya and I really appreciate thank you so much adigan soo kale baqoraday waayahay su'aal laba su'aal qaysata ku saabsan last year ina xasan ka weydiin karto أنا waxa xaq u haystaa in laba su'aal ku weydiiyo okay su'aashu horeysa ku weydiinaa aniga ma xitaa okay waxa soo qaadan sanad qura oo aad u adka waqtiga badna oo dheera 10 sano sida aniga ku qiimeeyo because xaalada kala duwan soo marnay ee sanadkaas qiimaha badna laga soo bilaabo from 2 June 2023 ilaa iyo hadda la joogo 2 June 2024 xasan muxuu noloshaada ka bedelay ka farxad ahaan maxay dhigi kartaa farxaddii ugu weyneyd oo dhaqaniyan lagu soo kordhiyo oo maanta aan ku qanacsanahay oo noloshayda xasan ka bedelay waataa okay you know qofka markii uu keligii iska yahay camal like noloshiisa noloshiisa yacni uu keligii survive gareynayo dhankeedoon tahay noqoto you know farxado badan way jirtaa ila wadaagta ama isiisa oo aan kaaga mahadcelinaya hal iyo laba aysan ahayn inkastoo you know farxad waxaa jirto qalbigaaga bay buri qalbigaaga ma ka go'eyso dadka laakiin ma ogo aan like ogeyo wandi waana wandi so waxa 14 February laga wado kale like oo qaftaan u qorsan even wa akidu mala akidu unexpected wa yani farxad oo waxa waa wa arkiisin because wa recorded farxad lahay wa macna wax dhun sanba yani farxad no ino qarsoneeda ee mid maana idin la wadaagin laakiin wa xasuusana qalbigay aad ugu weyntay markii laga soo tag farxad labaad waxay 29 December
last year dalashadaadi yes so markii intaas laga soo farxada way tirbadeen markii intaas laga soo tago shalay ana waxa ahaan jiray qof update-keeda aan marnaba lagu heeda kaga istaagsanin okay waxa ugu weyn waxa ahayd in dhirigeliyo ugu weyn oo nafsadeeda in aan focus gareeyo qofka ani ahay yaani in ay u dhirigelisid who I am like for example you know qofka inuu wax laga yahay inuu shaqeysanayo maanta ina caajiso waxa ugu weyn waxa waa da xanuunsanahay hada caajisanahay qofka kaliya oo igu la dagaalo een wax qabo yaani daawo isticmaal soo kaas kaal samee kaal record gire waligaa nolosha inta ku jiray update yaani 5 days kadib virus oo kelin jiray like youtube kaga xaqiiqiya so marka hadda waxa dhacday nolosha ugu weyn ina horumarkayga aniga la talisid oo yaani iga la dagaalantid nafteyda yaani adina iga sii yaani adina iga sii jacayshahay ha yaani ina kaaga murugo badan aad horumar ha so marka sida xilka weyn la iska saarta amal ay farxadde aadan kaaga maasantay wakaaga mahad celinayaa ha maxaa iga faa'iide from 2023 june لا 2024 جون ما حق أنا إيه فائدة؟ إن حمد بين بشر يعني عليك عرضة تنيرو لورج رامان صح بتكلم تقولنا لنا شيء وبسوي بيرن وابا برت صح بس ما حقيره وحكى برتين عرضة عمرك تارو حد جرو تالنتي هي بو يدلال عليه أهارنا رشة روسا ميسي لكن هذا استعمال جرين وقف كنت سيو كبو كاب كاس إنها تامس أكتر saad si go soo xatiri ani anoo ogina shaqay karo hadana ma qaban jir laakiin xasan ay dhirigeliyay so marka hore waxa kaaga maadcelinayaa like I feel now I'm a gentleman yani like waxa dareemaya noloshayda maanta in ay karabkiiga tahay yani qof inay karabkiiga tahay I mean like waxa dareemaya inaan qof heesto actually like lugahayga ku taaganahay ama inaan qof heesto ama waa dhameystirnaa ama okay okay ee labo wax badan oo dartaada u joojiya jir oo noo qurux badan dhalinyarnimada oo kale in habeenkii iska wareeg karo in la dhafri karo in la soo soco karo waxyaabo badan waxa jira oo saad u tahay u tiray uma qalantid maadaama aad tani wax bartay dadka ku dhex jirtiin life nooc aad tahay adiga ismalah soo marka waxaad moodaabo like waxa amal ay iga dhigtay dheeman aaminsanta inuu dhiiqiyaal u baahan laga soo dhex qaado meeshiisii la saaro ma fahantay marka waxa kaaga maad celinayaa ee wax badan aad dhaqankayga ka bedeshay runtii in sidoo kale tii maanta waxa maraya wax walba ay dadka ay dhahan marka aad koor fadhiyo ina ii doola cadeeso inaad ii qosasho inaad igu tiraada ayaga muhiim ma aha taasi yani iyaga filnaato yani wax walba dadka dhahan sida garabkayga ugu taagantahay darteed marna ma niyajo soo marka waxyaabaha aad ka faa'iideen nolosha ayagoo badan waxaan ugu qiimo badan laakiin inaan nolosha ku soo kordhisay like inaan dareemay inaan qof heesto ma sha Allah okay su'aashan hadii ku idina last su'aal aan aan qabo okay en su'aashan ahsana sidoo kale tasla soo qaadanay dadka sadduqtahay en asxaab badan wax la soo duu jirtay youtuberada ay tahay Soomaali naska taqaana cid cid ka fariisato wax la doonto sometimes waa iska dhahaa oo lagu charge gareena lagu charge gareena wal buu register gareena even waxa waay iska dhahaa ma fahmi karaan sometimes waxa waa iska acting waa iska baasha waa iska dhalinyarnimo dadkan walaalow ma fahmi karaan en so dadka hore markii laga soo gudbo oo dadkii walaalaha ahaa asxaabta wax iska la duuban jirtay ee dadku waxay ka aaminsanaan jiray erey ahaan ay dhigi jiray markii laga soo gudbo now sadduqta sanadkii hore badnaa soo qaadanay en dadka aadi magacaaga magacay ugu lifaaqaan tusaalo HH family iyo Hamsan family laakiin ma xisaab xasuusoy xasuusoy ma xisaab laakiin ayuu feel gareenayo laakiin ani aadi wax naga dhexay ayuu ku faraxsan ku faraxsan so su'aashan waa yartahay laakiin hal jawaab ma leena bas inay kaaga baahnaan doonto way yartahay laakiin macnaheedu way sameyn doonto shalay markii dadkii walaalaha wax isla duubi jirtay lagu jaaj gareen jiray يعني اللي يقول لي فاقي يقول لي فاقي يا سند كان دام حسن قفل بمانت مقعيسي مقع على اسكو لي فاقا يعني ما حد در انت امرك حسن ما حد يفر من دحي حسن مركي مقع على يقول لي فاقايو يا شال مركي قفل هلك ام ضد اصحاب مقع على يقول لي ما حد يفر من دحي درينا هان ان مقع على مقع يقول لي فاقا ما انت ما حد در كدر انت
والله actually you know قفك sometimes وحوس كفر حسنين أجرت مكتئ يوح كفر حسنين yeah, so أنا هذا هو كفر حسنين يعني وحكا هالكس كل سنة بدنا نكايستا you know مال واحد أجرتو أو دتك إكوت الماما like you know مال إبر إني كايستا نبي ها so email أو لوتو ماي أو هذانا إيا so actually مركا وان كفر حسنين 100% إن مجا عاجي مجا عاجي سوي اوكي اسال شو بدهم بس انا اسكر اوكي جايز يلا سنه بسنت هاي عادنا واحد كسته واحد يعني انا اسكو يديني واحد واي انا قلبي اسكو قاعد نحده اذا كنا نلا اوغاد اوكي اوكي حسن سؤالك تاي او دم بس مرينا صح وحقي هذا اسكله واحد كو يديني سببت اديك ما انت اني اكو كسبدي او نلشاد بيجكا اد كو وين او يعني اوو جيرو كو هرتا سو جيرو قف نوله نلشاد سيدا عدو أركتو أد أقدو بنتها عاد بس ليه صن الله هنك عمل دنيا قولي كم قارك؟ yeah. سو مركي دو مرك الله يعو. بيم كل شيء جاي. قف أكل ما يلقي مجرتو. كو مركي لقى ربي نت قروح بدنتها. مركي لقى ربي نت تاي لاي قف بقول كيو بقول عندك بس سنت دو قيقة مركي لقى ربي. حيابا أد أقدو بنتها كل شيء مركي. كو حتى قبل عدو عقل بدن. كالسوني ده أنا نفس ده كوكب تاني 100% الله وحات هاي كبر عن لقيا بين قفك أيده ما أنت إيرتو إني دقي ستو إني لو دير كرناتا ما بلو دير كرب قفك لقيا قفك يا خالد إنه إسأي كاسمة لكن أديك لقى ما يا قف إن قفك على لو دير لو كلو قفك على سام وقفك على سام سد حوحات هاي قف أمين سن ما أنت نلاش فرق قدر حي بار باستيجا إيكارس يعني تسأل عن نلاش عن هري أهين ترتي ودوك وواحدة ما ذي تنا ما أنت على تاعي قف كلي كانوا أخون لوح برتاتا هذا جاي الآلة دت كم عمل أنا قلي لو ما أنتوا دن وحر هرك الشيء كي أنا قليت ما فهمت لكن ما دام تقول أفر وحاتها جبر متعلمة ذو وح برتي وما أنت يعني لك رب سنكر أنا مش دم ورب فكرت إن وحير هذا نوع ورب أنا مش لك رب سنكر شن وحاتها كبر قف كمرك نولد ودرنت ودري مايو يعني فول لايف نولد مصر نوست لح وحاتها مجالات اجوجو قبلها دقنك اكو اركي توتل كو سوشيال ميديا كو جوري كو اد اوف سوشيال ميديا كاب توتل قبر دقن اها كدوانتا لايك قف شرف له سمعاد له انين رغا وحبرتي مغع بلشده كله واسكو اكسبير كراتا نولشي سنو شيغان كرو وفاني كرو هادو فانت so noloshii the beach kan dhan waxa ugu istaagta waxa taa waxa taa dhameystiran ay hadu fahmin so dhameystiran qofka markuu u yahayne qof walba jacal oo naftiisa la jacal wow afan soo maad sababta a beach kan dhan ugu istaagta noloshii yeah okay and anyway laakiin hasan you know dadka bin aadanka always hada ku dhaginaatid past life past life past life you know maskixiyana u dhimanaysa people they don't understand past life kaaga inay noloshaada dib u dhac weyn ku soo kordhinaysa aysan ku soo kordhinaynin farxad so that's why dadka mostly u qalbi jabiyeen wax waaye wixii dhacay qadar bay ku dhaceen wixii dhacay you know ilaahay kuma qorin so maanta life ka ahaysati wax walba aad sameeyaysid awooda ilaahay unba iska leh adigana dadaalka unba leedahay so always hata ka fikirtaan why this happen and why waxaan u soo dhaceen you never change qofkan wixii oo dhacay like for example bakeri dhulka ku dhacay so if you ask me why u bakeri ga u jeebay isku soo celin kari it's already done wixii way dhaceen so we have to careful before wixii aadan sameeyin ka fikir ka taxadar sidee waxaan haday maxariskiyo ka yaani kala kulmi doontaa waxas like always marku waxa dhii laha especially dadka ree tiktok video ay hub tiktok way qaadanaya so always ree tiktok waxa dhii laha always dadka oo meesha ka buuxa tiktok ka buuxa waxay u badan yihiin dad aad u qalbi jaban haday noqoto gabdhaha haday noqoto wiilasha inkastoo gabdhaha zaid ay ugu badan yihiin subhanallah
سو مركا هذا مو أكفكر يصير باست لايف أكفكر تيد أوه إنه مسك هذا الأد ويرتها you need إنه مسك هذا the growing كسم يصير مسك هذا هذا فرصة أهل النيران تاع إنه هذا وحبس وبرنن هل فرصة هاي ستة هل كفرصة هاي ستة دو حواه ما أنتوا هاي ستة إنترنت أو حول بكبرن كت موبايل هاي ستة كان أوه يرا وحول هاي ستة موبايل وكومنت كسر قرو وكعاي تمام but you have time أو حك كبرن كت أونلاين waxa haysta maskaxiyan ina qofka mental ama exercise sameeyid maskaxda way kori even if i dhaqanta maskaxda ever ate so you need ina comment ga qoreysid oo qofka uu qoreysid you will never know qofkas ila maskaxdiis inta la eg yani dad waxa jirto ee aad u baadar gareysa in la aflagaa deef oo no reason qofkii qof garaneen inkastoo ani aaminsanahay dadka comment ga qoro waa dad dadka u dhaw oo gmail la fake u sameesto ama tiktok fake u sameesto soo marka waxa dhila inta waqtigaaga qof bin aadana aa ku bixin lahayd ama past life kiis aa ku judge gareen lahayd you need ina adiga maskaxdaada kursid ya maskaxdaada ina kursid taleefankaas ay haysatid fursad yar haysta fursad dad kaga faa'iideys ina wax baran karto online ka baran karto that's it ya guys ugu dambeyn aad u maasantihiin muuqaalka laba qaybo kala duwan oo ahaa meta ay sheegay sideen soo qaadanay sideen u xusnay meeshaas ku barnay sideen waqti u soo qaadanay sideen u shisho bingareenay sideen isku soo farxad gelinay anaga time keen anagu noo gaara xaflad boo dadan majir waxaanu a time labadeena bis nagu ay farxadaan inkastoo waqtigii shalay oo yaani marka maaliya isku soo baranay iyo jaamam jira awgood oo wadooyinka aad u kala xirirnaa waqtiyada shaqada dadka laga ha waqtiyada shaqada dadka kasoo baxayeen ee moolasha qaar Nairobi aan la ogolayn in kamera la geli karo saas darteed maxaa la muuqaalka u shot u aha halka isku baranay kali aan ku soo koobnay soo aham shee asxaabtu aad salaamina sanadkan qorux badan ayaga weena la soo qaateen gabadha waxa arkay TikTok igu soo qortay inta hadda in soo gaarsii okay ay blog aan saaran blog aan saarin in nolosha wali waa idin wadana si jaan qaado and guys waa idin jecelnahay waxaan aad ugu mahad celinayna walaalaha wanaagsan in lagu xirmo sida qiimaha iyo qadarinta badan sanadkaas runtii noo soo dhiirigeliyay dad fara badan waxa arkay commenti hal qof ugu cilmi ku noo soo dhaxbuuntay walaal wada galay arkay oo burnaay qofka ayaga burnaay ah walaal hadii hadal uu wax taraayna waydin la hadlaya walaal hadlay may maskaxda hal kuriyo you know ina jirka ka kortid muhiim ma ina maskaxdaada kortaa muhiim ah ina is cadeysid muhiim ku aha ina is qurxisid muhiim ku ma aha ina maxal dha ishe wax kal biis ku noqoto walaalena oo xamd ku dhagana meel walba ay kala socdaan min ay sheega hadda dad ash xamd aan wana xikirtaa ya bigo sadda dad xamd aan martaa ku mashquula leen ay salaamina ila sidii bad gelin